dood cilmiyeed ku saabsan faydada saldhigga militariga imaaraadka carabtu u yeelan karo Soomaaliland dhinacyada dhaqaalaha maalgashiga shaqo abuurka kaabayaasha dhaqaalaha iyo arrimaha diblomaasiyadda iyo wixii la xiriira ayaa looga dooday magaalada Ciirgabo waxana doodani soo qaban qaabiyay maxadka Sanaag Forum waxana ka soo qayb galay barasaabka gobolka Sanaag dhalinyarada jaamacada iyo xubno ka socda ururada bulshada gooreyna waxa halkaas ka hadlay Cabdi Nasir Ahmed Haaji Aadan iyo Shucayb Maxamuud Cilmi oo ka mid ah qaban qaabiyashii doodaasi ujeedada ugu muhiimsan ee aan kulanka u qabannay waxa weeye in bulshada aan cabsi lagu abuurin in bulshadu waxa iyadu ay baado oo ay eegato faa'iidada ugu jirta iyo in ay khasaare ugu jiri karto sidaa daraadeed waxa la abuuray in cabsi badan dadkii lagu abuuro oo la yiraahdo marka heshiis kasta oo la galo dunida 100% xaq faa'iido noqon kara ma jirto consequence-na uu yeelan karaa okay aan caawa waxyaabaha aan doonayno inaan falanqeyno dalxiis ahaan waxa kale oo ka mid ah mashruucyada horumarineed ee la bixinayo maxay haydeen ma ku soo dhiranayaan saldhigan uu fududeynaya laba wax koow horta barasho caalamkii kala kubad sida Djibouti ay uga faa'iday Eritrea ay uga faa'iday marka maanta waxa weeyaan guul weyn baan leeyahay oo u soo hoyatay Somaliland maadaama aynu helay dad ictiraafkeeni meel marin marka waxaan oran karaa wadamo badan baa ku soo dhiran kara oo maxay tahay markay arkaan saldhigan military laga sameeyay ay sameysatay dawladda Imaaraadku waxa iman kara wadamo badan oo ka sameyn kara horumar maalgashi in ay wado u furaan wadamo badan oo arka maxay tahay cid walba oo ama dani ka soo gasho bay'ada iyo deegaankeena inay maxay tahay maal gashato waxaan oran karaa waa faa'iidada ugu buuran iyo wadan wanaagsan ay noo furin inuu ka hadalo in qodobka sheegaya waxaa mashaariic ah oo maxaa shaqo abuur laga heli taas waan u maleynayaa inaynu ka helino run ahaantii shaqo abuur badan halka kuwa joogjooga suuq iska taagtaagan aqoonyahanna shahaadooyin degree sita master sita aan wax shaqo helayni marka anigu wax leeyahay waan ku raacsanahay hadii aan ka hadlo xagga amniga Soomaaliland gaar ahaan badda ciidamadeena baddu ma laha awood ay ku ilaaliyaan baddeena saldhigga imaaraadku waxa sheegay inay xoojinayaan awoodda badda lagu ilaalinayo iyo sidoo kale qalabaynaya ciidamadeena qaranku ma qalabaysna sidoo kale tababar fiican ma qabaan waxa heshiiska ku jirta in la tababarayo ciidamada sidoo kale la qalabaynayo taasina waxay faa'iido weyn u tahay amnigeena bal oran karaa heshiiskani wuxuu fursad u siinayaa Soomaaliland in wadamo badan ay maalgashi ku sameystaan qodobka dhaqaalaha waxaan ognahay walaalayaal Djibouti aan waxba ahayn ayaa waxa jooga ilaa 15 dal in ku dhow oo maalgashi fiican iyo dhaqaale fiican ka heesha aad baan anigu uga aaminsanahay dhaqaale fiican baynu ka helaynaa taxuutiyinta macnaheedu waa reer xuduudinta waa laga takhalusay meel ay naga soo weerari karaan wax naga soo duqayn karaan ma gaarin ninka sacada iyo tacis inta ka sheesii socda suurtagal ma aha waa ila tahay inay ino soo dalxiis tagi doonaan carab bad sheegtay dalal kale waa waxna leenahay kheyraad ka duwan kheyraadka dalka kale leeyahay berber corridorka in la ino sameeyo faa'iido badan ayuu ino leeyahay hadii shaqo la bixinayo saldhigana shaqo bixinayo 70% waxa uu xidhan yahay Djibouti in la siiyo shaqo abuurka teediga kalena maalgashadayaasha la si gabagabadii dood cilmiyeedkana waxa halkaasii ka hadlay isuduwaa wasaaradda qorsheynta qaranka ee gobolka Sanaag Saciid Axmed Olol iyo barasaabka gobolka Sanaag Axmed Cabdi Falay waxaanu ka hadalnay oo aynu si cilmiyeysan uga doodnay faa'iidada uu leeyahay bulshada Soomaaliland ee military base-kan inaynu ku eegno barnaamijkan dadkana ku qancinno ee faa'iidada uu leeyahay inagoo si cilmiyeysan uga dhaadhicinayna taarta farxad bay noo tahay Sanaag Forum aad baan rutiid ku hambalyeynaya doodan walaagsan ee dhaxtaala waxaan leeyahay oo aan kulli intan ka arkayay aan anigu u arkaa fiin in barnaamijkan dawladdu ay keentay ee ahay reportka berbera in laga siiyo ciidamo dawladda Imaaraadka Carabta inaynu ka heli doono faa'iido aad u ballaaran oo dhaqaalaha aad u kobcin doonta siyaasiyana aynu ka heli doono runtii dawaal badan oo saaxiib ah oo aan yeelan doono hadii Cabdiraxmaan Axmed Ilisar Television ka caalamiga Star magaalada Ciirgabo.